بسم الله الرحمن الرحيم maanta ay tahay 5 bisha afraad sanada 2019 waxa qabsoomay shir aan caadi ahayn ee golaha wasiirada waxa shirka shir gudoominaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaaliga Soomaaliyeed shirkan waxyaabii ugu muhiimsanaa ee loogu hadlay waxa kamid ah sida aad ka warqabtaan kulankii u dambeeyay isbuucii hore dhacay shirkii aan caadi ahayn ee u dambeeyay ee dhacay kaasoo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku magacaabay guddi amni golo wasiira ka kooban ilaa iyo 12 xubnood guddigaasi oo loogu talagalay inay ka soo tala bixiyaan xaaladda amniga dalka meesha ay marayso saacad maalin ayna golahana u horkeenaan shirkaasi ay maanta guddiga ayaa warbixin loogu dhageystay oo talooyinkoodii iyo sida iyo xaaladda halka ay marayso ay golaha u soo gudbiyeen xaqiiqatan maanta ay tahay maalin jimca mudnaanta amniga ay u leedahay xukuumadda federaaliga Soomaaliyeed aad dareemi kartaan sida ay kaga go'an tahay maalin shaqo aan ahayn in laga tashado xaaladda amni dalka ay marayso qodobadii ajandaha kamid ahaa heshiiskii caalamiga ahaa ee miiga heshiiska caymiska ay wada galeen Soomaaliya iyo hay'adda bangiga adduunka miiga waa hay'ad ka tirsan World Bankiga taasoo ay shaqadeedu tahay in ay caymis ama damaanad qaado wadamada soo koraya maalgashiyada lagu sameeynayo sida aad ka warqabtaan dalkeenuna oo u baahan yahay maanta maalgashi hay'adaha ama ganacsiga gaarka loo leeyahay inay u sameeyso caymis ayaa maanta golaha wasiiradu u ansixiyay oo cod aqlabiyada uu ku ansixiyay kamid noqoshaha hay'adaasi waana mahadsantiin